بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan soo gaarnay magaalada masqat ee dalka cumaan oo aan halkan uga qayb galayno shirka caalamiga ah ee dhaqanka iyo dalxiiska oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adda qaramada midoobay ee dalxiiska adduunka iyo hay-adda unesco. shirkan waxaa igu weheliya la taliyaha wasaaradda yaasir baafo. waxaa magaalada masqat nagu soo dhaweeyey safiirka soomaaliya u fadhiya dalkan cumaan mudane cabdirasaaq faarax cali taano. waa runtii aad iyo aad ugu mahad celinayna iyo mas-uuliyiinta labadaas hay-adood ee shirka qabanqaabinaysay. waxaa maanta fursad u helnay inaan wafdigeenna oo aniga iyo la taliyaha iyo safiirkaba aan kulan gaara la qaadanay xogayaha guud ee hay-adda dalxiiska adduunka ee qaramada midoobay taalib rafaaci, oo aan kala hadalnay sidii soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso inay dib u soo nooleyso dalxiiska, oo aan aaminsannahay dalxiisku inuu kaalin weyn ka qaadan karo nabadeynta iyo dib u soo celinta amniga soomaaliya. sidoo kale waxaan u sharaxnay soomaaliya sida ay u tahay dal qani ah oo ku taala meel istraatiijig ah geeska afrika, lehna xeebta ugu dheer afrika, isla markaana leh labo webi iyo kheyraad kale. dadka soomaaliyeed ay yihiin dad dhaqan ahaan soo dhaweynta martida ku wanaagsan oo dalxiiska, isla markaana soomaaliya 150 travel agencies ay ka furan yihiin hadda, diyaarado badan oo soomaali leedahay iyo kuwa caalami ah ee dalka yimaadaan, qurbajoogta sidoo kale oo dalka usoo dalxiisata maalin walba timaada, iyo dalkii horumar gaaraya inay tahay waqtiga ugu habboonayd ee dalxiiska soomaaliya aan dib usoo celin lahayn. marka shirka wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida naloogu soo dhaweeyey dalkan cumaan.